arinta ugu culus waxa weeyaan eelaf weyn. Waxaan oran lahaa dadka walaalaha eelaf weyn ku dhaqan, colaaddu wax alla wax idin interes ma jirto, nabad baad u baahantihiin, colaaddu ma baahnidna. Ilaahay dartii colaadda iskaga joojiya walaalooba guddiyada ku dhex jirana waxaan leeyahay si xaqa ugu garsoora oo heshiisiya dadka go'aanada aad ka soo saartaanna goobjoog ku fuliya si aynan u noqon wax soo noqnoqda oo dadku go'aankii hore laba fulin yuuna ninka khaldani qiil ka dhigan. Waxaan leeyahay dadka joogay dhexdhexaadinayna go'aanka ay ka gaadhaan ay ku dhexdhexaadiyaan halkiisa lagu fuliyo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, caqliga wanaagsan uu soo noqdo, naxariistu ay soo noqoto, ay iska daayaan fidnada macno la'aanta ah ee ay Ilaahayna kaga fogaanayaan iyakuna isku dhibaataynayaan. Intaasan tukanraq laftigeega nabad baan ugu baaqayaa labada dhinacba inay nabad noqoto, dagaalkana la joojiyo colaadda.